halkee ayuu ku dambaynayaa mustaqbalka siyaasadeed ee Ahmed Ismail Samatar maxaase keenay saddex qodob oo uu warbaahinta mariyay kuwaasi oo hadalhayn weyn ka dhaliyay gudaha Soomaaliland Samatar ayaa weeraray masaajidada siyaasiyiinta iyo nidaamka dawladnimo ee Soomaaliland waxana uu sheegay inaanu jirinin aqoonsi ay Soomaaliland helaysa hadalladan miisaan kale oo aan si fudud siyaasi ama aqoonyahan u marin karin warbaahinta ayaa loo ogaaday saddex qodob oo ka dambeeya waxaana aynu ku faraqaynaynaa warbixinteenan siyaasiga aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda gobolka Awdal Professor Ahmed Ismail Samatar ayaa 10 sanadood ka hor waxa uu aaminsanaa aragtida midnimada Soomaaliya taasi oo ay shacabka Soomaaliland go'aan ka gaareen iyadoo ay guuldarro iyo gabadhfullo isdaba jooga kala kulmeen dawladihii u kala dambeeyay Soomaaliya intii ay Soomaaliland iyo Soomaaliya isku jireen oo ahayd muddo dhowr iyo 20 sano waxa si uu ka soo niyad jabay hungurigii siyaasadeed iyo hankii uu ku aaminsanaa aragtida Soomaaliya markii uu madaxweynaha isu sharaxay siyaasadda magaalada Muqdisho kala kulmay fashil iyo wajigabax waxana uu xilligaasi sheegay Ahmed Ismail Samatar inuu ka tanaasulay siyaasadii Soomaaliyeed oo uu aaminay siyaasadda go'aanisu taaga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku soo dhisnayd 37 sanadoodii ugu dambeysay waxa loo sameeyay soo dhaweeyno iyo maamuus isdaba jooga kuwaasi oo ay shacabka reer Soomaaliland caan ku yihiin hase yeeshee hadalkiisa haatan ayaa waxa uu ka dhigay in shacabku ay u soo dhaweynayeen aqoonsigii inuu u sido balse ujeedadu taasi way ka duwanayd oo sababta soo dhaweyntiisa ka dambeysay ayaa ahayd aqoon-yahanka fahmay Soomaaliya iyo Soomaaliland inaanay waxba wada lahaan karin in la weyneeyo hase yeeshee Samatar ayaan gudin abaalkii ay u galeen shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo ku tilmaamay dad riyoonayo oo jibeysan aan helin waxa ay doonayaan Ahmed Ismail Samatar ayaa maalmo ka hor aaminsanaa inay Soomaaliland tahay wadanka Afrika ugu nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda horeeya ayna buuxisay shuruudihii wadan lagu aqoonsan jiray marka loo eego caalamka siyaasigan urur siyaasadeedka hilaac kule gudaha Soomaaliland ayaa waxa uu u muuqanayay marka hadal jeedintiisa si dhugle loo dhuuxo nin aan waxba reebanayn iyadoo tusaale ahaan aanu dhaafin siyaasiyiinta mucaaradka muxaafidka dawladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliland oo ku tilmaamay dad aan waxba kala ogeyn oo gudcur guureynaya waxa uu weeraray Mr. Samatar masaajidada ku yaala Soomaaliland iyo diinta Islaamka oo uu sheegay inaanay wax jira ahayn haddii aanay la aaminsanayn arrimaha uu ka hadlayay saddex qodob ayaana hadal jeedintiisu ay ka shidaal qaadanaysay oo kala ahaa dhaqaalaha aqoonsiga iyo nidaamka dawladnimada ee ka jira Soomaaliland isagoo ku nuuxnuuxsaday saddexdaba inay waqti xaadirkan Soomaaliland siiro ka taagan tahay inta aynaan soo bandhigin saddexda qodob ee ka dambeeya mas'uulkani inaanu meel laba dhaafin oo sidaasi u hadlo milicsiga ugu dambeeya ee aynu soo qaadanayno ayaa ahaa Professor Ahmed Ismail Samatar waxa uu diidanaa doorashooyinka isku sidkan ee haatan Soomaaliland ay u dareereyso isagoo kaliya kama soo horjeedinay waxa isaguna diidan ilaa iyo haatan Mujahid Abdullah Darowle hase yeeshee marka la isku eego labada siyaasi ayaanay isku hadal ahayn oo waxa ka muuqanaya hadal jeedinta Ahmed Ismail Samatar inuu qoostay oo aanu cidnaba waxba u reebanayn qodobka ugu horeeya ee ka dambeeya Ahmed Ismail Samatar hadal jeedintiisa ay sida weyn shacabka Soomaaliland u hadalhayaan ayaa ah oo kamid ah 10 urur ee ka jira Soomaaliland ayaanu rajo ku qabanin inuu ku soo baxayo doorashooyinka 24 November loo madlan yahay taasi oo uu ka rajo dhigay markuu arkay nidaamada isbaahaysiga ah ee mucaaradka iyo muxaafidka ka kala dhisan iyo hirdanka ololaha ee haatan socda oo nin waliba uu muujinayo wixii uu hayay waana urur siyaasadeedyada la filayo inay ku biiri doonaan xisbiyada waaweyn ee Soomaaliland ka jira iyadoo Ahmed Ismail Samatarna ila wareedyo hoose ay warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen inuu janjeero dhinaca mucaaradka iyo xisbiga wadani lambar 2 Mr. Ahmed Ismail Samatar ayaa meelo badan ka sameeyay isku dayo oo siyaasadda Soomaaliland ku soo dhex geli karo markii uu soo digo rugtayba waxa uu bilaabay firfircooni iyo olole xoogan kaasi oo kaga mid noqday xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye hase yeeshee markii uu masabka waayay xukuumadda madaxweyne Biixi waxa uu bilaabay inuu samaysto urur siyaasadeed ka hilaa oo uu haatan isagana ka rajo dhigay umana muuqato marka hadalkiisa la dhuuxo meel kale oo uu siyaasadda Soomaaliland ka fuuli karo salaankeeda tanina waa sababta keentay inuu guud ahaan soo gabagabeeyo mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Soomaaliland oo hadaljeedintiisii ugu dambeysay ayuu ahayd gunaanad lambar 3 Professor Samatar ayaa quudaraynaya siyaasadii wadanka Soomaaliya inuu dib ugu laabto taasi oo uu istusay haatan inay jiraan jaanisyo tiro badan oo ka jira magaalada Muqdisho oo uu ku heli karo masabkii uu doonayay iyo meeqaamkii uu horeba aragtida Soomaaliya ugu aaminsanaa ila wareediyo hoose ay xuquuqaal heshay ayaa sheegaya Professor Samatar inuu xiriir hoose la leeyahay jahliyadaha ka soo horjeeda Soomaaliland ee awdal state oo ololeeya kuwaasi oo ku dhiiri gelinaya in aan Soomaaliland waxba looga ogolayn deegaankiisa hase yeeshee ay samaystaan hanti ay iyagu leeyihiin oo u madax bannaan yihiin isaguna uu noqdo ragga ugu horeeya ee majaraha u qabanaya kuwana waa qodobada ay hadaljeedintiisa iyo rajo xumadiisu salka ku hayaan mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaana haatan u dhaxaya Soomaaliland iyo Soomaaliya iyadoo aan la ogaan karin labada dhinac kan uu ku biyo shubanayo Professor Ahmed Ismail Samatar